wanaagsan daawadayaal meel kasoo dunida aad ka joogtaan soo dhowaada qodobada wararkeena waxaan ku soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay galbeedka gobolka City. Wararka naga soo gaarahay galbeedka City ayaa waxay sheegayaan in caafartii abaabul xoogan oo ciidan ay wado. Aaga garani waxaa la sheegayaa ciidamo aad u fara badan oo canfar ah in ay soo gaareen. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan candhuufa cadayd iyo garba ciise inay ciidamo aad u fara badan kuwaasoo ku qalabaysan hubka noocyiisa kala duwan in ay ku soo qulqulahayaan furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa shirar waaweyn in uu ka socdo aagga Samara kuwaasoo lagaga tashanhayo si ciidamada loo dhiirigelin lahaa. Kooxa dhinaca iyo qurbaha ka imaatay iyo kuwa deegaanka ayaa bambay iyo ciyaara u tumahaya ciidamada kuwaasoo aad loogu dhiirigelinayo. Canfartu mar kale waxay isku diyaarinaysaa in ay weerar xooggan ay ku soo qaado Soomaalida. Intii hadda nabadgelyada waanwaanta ay jirtay ayay tabaabushaysteen kana faa'iidaysteen, ciidamadii ugu fara badnaana way soo tababarteen, hub aad u xoog badanna dhinaca iyo federaalka ayay ka heleen, waxayna maalmaha foodan ugu soo haya laga cabsi qabaa weerarkii abid ugu darnaa in ay ku soo qaadi doonaan Soomaalida. Qodobkaasi fiican ayaan u dul istaagi doonaa rabbi hadduu idmo. Sidoo kale waxaad qodobkeena kale ku maqli doontaan T B F oo laba u kala jabtay. Madaxweynaha T B F wuxuu sheegay waraaq dhinaca iyo T B F ka imaatay soona gaadhay guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya oo ay ka mid noqonhayaan in uunsan waxba ka ogeyn asagu, wuxuuna sheegay waraaqdaas guddiga dib u eegitaanka iyo xalinta khilaafaadka T B F inay waxba ka warhaynin waraaqda meesha ay kasoo baxday. T B F waxaa leeyahay laba dhinac ayay u kala jabtay ayaga dhexdooda dagaal baa ka dhex qarxi raba sida la sheegahayo. Labada qodob ayaa ku faafli doonaa muuqaalkeena rabbi hadduu idma. Saaxiibkay goori ayaa isha soo mariyay. Goori sadu dhowa maada maasantahay balaa ku bilowno canfarta iyo Soomaalida iyo abaabulka canfarta ay wado iyo dhulaleya hadda dib ayay u qabsatay. Horta mahdo canfarta dagaal qaawan ayay soo qaaday muddooyinkii lasoo dhaafana dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida halkan ayaan kaga gudbinaynay. Maantana waxay la wareegeen deegaan markaas Giraana la yiraahdo oo had ka hor loogu dagaalamay dadka Soomaaliyeedna ay markaasi ka saareen canfarta, laakiin Soomaalida dib intay ugu soo baxeen meel ka duwan ay aag ka galeen, kadibna canfarta ee saaka si toos ula wareegtay ciidamo fara badanna ay geysay oo ilaa iyo kumanaan gaarayo. Marka waxaa dareemaysaa in canfarta duulaan qaawan ay soo qaaday deegaanada qalabanaysay iyo deegaanadii wixii way ka tagtay. Hadda weerar toosa in meel kastoo banaan oo dhul kastoo dowlad deegaanka Soomaaliya ama galbeed City ka banaan ciidamadooda keeneen halkaas. Marka waxaa dareemaysaa in duulaan toos ay soo qaaday. Soomaalidana waxaa u maleysaa inay heshiiskii weli ka dhul sugayaan oo heshiis aan soo soconin oo waxba kama jiraana, oo Soomaalida lagu shirqoolay oo canfarta lagu tababaray oo saanad militar lagu siinay, diyaar garow adag ay ku galeen, oo xitaa qurba joogtii inta laysugu yeeray Samara dowladkeeda ay ku shirayaan ee habeen iyo maalin lacagaha iyo qarashaadka loo aruurinayo si ay Soomaalida usoo afjaraan ayay wadaan canfartu. Soomaalidana wax isbedela ama wax diyaar garow ah oo intii ka duwan ma jirto. Difaacoodii ku jiraan waxayna ka warsugaan heshiiskii, heshiiskiina mid soo dhowmaan maado. Marka dagaal lama huraan ayuu noqonayaa Soomaalidana lagu soo wajahan yahay. Horeyna waa u sheegna, haddana u sheegayna dagaalkii ugu xumaa ee canfarta soo wadaa wax heshiis la yiraahdo maskaxdooda kuma jiro. Dagaal toos ah oo markaas ay rabaan in Soomaalida looga saaro galbeed City dhammaan ayay soo qaadeen. Hadii leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida, shacabkii iyo dadkii kacay iyo ciidamadii halkaas ay ku sugayaan oo iska sugi doonaan, hadii la leeyahay xaaladdu ma sahlano. Dagaal ayay niman kasoo qaadeen qaawan, diyaar garow ayayna u baahan tahay iyo abaabul. Soomaalida waxaa leeyahay hurdada ka kacdo dagaalkii mid ka duwan iyo xasuuq kale ayay canfarta doonaysaa la yimaado. Aad baad mahadsan tahay gooni. Dadka waxaan u sheegaynay shacabka in badan inay canfartu ay wado magaalooyinkii laga soo ay mar hore dhowr sano ka hor ay qabsatay ee candhuufa cadayta garba ciise in ay dhismo ay ka wado oo guryihii ku dhisnaa guryo ka badan ay ku dhex dhisayso. Sidoo kale dadka waxaan u sheegnay in dad shacaba ay soo daabushay oo magaalooyinka ay keentay buushash ay u dhistay ay leeyihiin magaaladan waan wada deganayn. Sidoo kale waxaan dadka u sheegnay mar hore in ay dhaxda ka kala jarayso oo jidad ay ka kala dhex samaynayso oo ilaahay aagga Soomaali baa deganayd, aaggana waxaa deganaa canfarta. Qorshahaas waa la ogaa marka hore oo Soomaalidu isha way ku haysay oo way la socotay, balse hadda
وحاسو عدا عيدا مدي او قفر ربنا او عفرتو اي سو اغبشي مركو ري عيدا مدي هدو حريها يقصو قناين وانا لكرا فردي حدا عيدا مدي او قفر ربنا ايا توبر لو سو حري شرركا حدا انصو شغني ووين عاسمون دو دقصو عدا او قرب جوك اي دبدا كري حيسو ايا داد محامو دها قدها بقصو غن او عيدا مدي لقو دي رقلين ايو او محامو دها خلقا حيسا ايو مرال لو قصمين هايو ايا سو عدا ciidamadii ugu fara badnaa oo aad loo soo qalabeeyay oo tibnika aad u qalabaysan wata oo hubaysana waxa lay aad garaani ay soo gaarin oo hadda ku soo yihiin ee Soomaalidii arrinkan waxa moodaa in ay ayaga laftooda ay ka yihiin san anagu oganahay qurba joog ee meelahan oo ka soo hadlayna in ay ayagii ka yihiin wax dhaqdhaqaaqa iyo wax hadal ah iyo wax isnadaamin ah toona ma socdo gudoo masday karnaa Soomaalidu si toosa أي إسكو ديمين بي؟ أنا هذا هو بس إذا أنا شايفين أن مدة هذا ستة أسبوع كبدن أنا شايفين أن عفرتين الدقامين وضو إن الدولان سوى وضو إن هشيس قرشي هذا كجرين مدحينها المعايرة عفرتها أول أربع إنو دقال ديار قروبي وحان شايفين أن الدقامين سعوتها وحان شايفين أن عفرت سوى قد بيس مر مركضة بيسو حتى أن الدمانتها أكي قران أي لو ريبتي وحان نقوسي سعوتها dulka dawladda deegaanka Soomaalida inay gudaha u gasho ay doonaysaa garbiciisay candoofiya cadeeyti ee dalnayna kuwaas mar hore gadaal marsadeen Soomaalida waxa way waxa difaac buuraha dhawrkooda dambayay difaac kaga jiraan difaaca sanada waxa ma sheegay waa lagu iimaana waana lagu la dagaalamaa marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa difaaca ka baxaro ha u dhawaadaana garbiciisay candoofiya cadeeyti meelay markii hore lagay qiyaamada ee markaas ee dawladda Itoobiya iyo ay dhigayso maxaa jiraada cafartu hala digtoonaado nimanka la halagu odoomiyo meeshii aag sidii markii hore loogu odoomiyay magaalooyinka loogu dhawaaday loogu dhawaado halkaasna halaga qaxo hadda waxa uu leeyahay afarta magaalooyinka caadi ugu soo laabtay maalmihii dagaalka socda ka qaxan haddana waxa dareemaysaa in is balaarin wado oo maalba meel cusub qabsanaysa ciidamo cusub oo hor leena soo gelinayso ciidamada elatri ee Djibouti ka yimid oo dadka shacabka ka yimid ayaa la hubay oo la tababaray muddo laba isbuuc aan loo la baray sida qoraga loo rido marka cafarta doon u jeednaa meeshii wax wado dagaalka meeshii wado duulanka soo qaaday Soomaalida oo sheegnay Soomaalida ka digtoorato halkaas culayska ugu weyn ay ka soo foolimaado adan ma san tahay cafarta iyo wixii ka soo baxaa iyo dhaqdhaqeeda halka ay ku soo gudbin doona rabbiga haduu idmo aan aadno dhinaca iyo dawladda dhexe ama maamulka TPLF gudoomiye ku xigeenka TPLF ka taajawreeda ahna madaxweynaha deegaankaas ee gumeelgaadka waraaq ka imaatay maamulkooda taas oo lagu sheegay in TPLF hadda wixii ka dambeeya lix sano kadib inay ka mid noqon doonto guddiga doorashooyinka oo xisbi toosa noqon doonaan oo tartami doonaan waraaqda ayay u soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka dalka balse gudoomiyahan ahna madaxweynaha ku xigeenka madaxweynaha rasmiga ah gumeelgaadka ee taajow ninka la horeeda wuxuu leeyahay wax aan ka ognahay waraaqda ma jirto guddiga anaguna waraaqda ma isa saxiixin anagu waxaan guddigu ha gadaal u fiiriyaan niyahu gooni waxay moodaa xaaladda dalka Itoobiya in ay saasaa u lala tibir dhexda waa sagaal kartaa baan dhigi karnaa soo maada waa sax horta maalmihii la soo dhaafay waxaa jirtay in ay isqabqabsi uu ka jiray TPLF dhexdeeda qayb ka midna ay doonayeen in lagu biiro ee dowladda Itoobiya xisbiyadana laga mid noqdo oo si caadi xisbi jiro ay noqdaan qolo ka midna waxay dhahayeen maya abi axmed balamihii hore aan la galnay iyo balanqaadidii uu noo sameeyay intiba midna muusan oofin ee marka iskuma aamini karno aan kala waxeysmano markaasi u fiirisay gudoomiyaha ku xigeenka TPLF ninkii la yiraahdo Taajo Reeda oo markaasna ah madaxweynaha nimankan la yiraahdo Tigreega ayaa markaasi isqabsadeen maamulka iyo saraakiisha kale markaasi uu ka mid yahay gabarsiyoon waxaana la isku qabsaday in gabi ahaanba arintaas la joojiyo la kansalo wax xiriirna aan lala yeelanin Abiy Axmed dagaalna loo diyaar garoobo arinta waa isku khilaafay marka la isku khilaafanayo ninkan Taajo Reeda waxaa laga dhigay xabsi guri dhaqdhaqaaqna ma samayn karo warqad ayuu mees ka soo tuuraa oo wax macna aan sheegayn hadda marka waxaa leeyahay warqad ayaa loo gudbiyay dowladda Itoobiya Abiy Axmed guddigiisa doorashada gaartay warqadaasna waxaa ku qoran in TPLF ay diyaar u tahay inay xisbi noqoto markaasi ay u tartanto madaxtinimada si caadi ah taasna waxaa beeniyay Taajo Reeda oo dhahayo ma jirto warqadaas la diray dad gaar ah ama shakhsiyaad gaar ah waxba ka ogeyn xaalad ka jirto gobolka Tigreega ayaa diray annaguna ma ogolin waxbana kama jiraan waay marka waxaa dareemaysaa Tigreega khilaafkii
مالمي لصوت عف الشيخ إن السعودي إنه هاد سيوى إن هذا قارب كم مثلا يدون السنة سكوت يبت أبي أحمد قارب كم مثلا إلا هذا مجلس مركي إنك عاد سولة تجيا أي ود قال ما دونا هو عشان كل عام أبي أحمد إنه أنت والربي إنه ده قال إحنا ذكر عمال كوني وحلو إيدين هاي مدحوينها تكره لكن نتاجه هذا اللي هي إنه أصو مدح نكمل هو أبيه أي حدود خاصة أو نكسن أي لحين أساسنا حبس يقولي أي دمك كلا أيو قليل بس هذا وحل له جروب كلا أي وراق ذن قد بيجي أصبنا ممكن سوي ما كم حيك راتي وكل دوان تاي ماذا وصح سيد مركور يا حال أسرعته كل دوان تاي صوبت من حيت هاي دمك أن حد وحي آمن لاين إن كان حدا إن مدحين كحين مدحينها قدومي كحين كان أوي آمن لاين وحمل سنة كريجة أنتوا بدنا نسلا صعدة إن كان قبل ير أيو قدش عليه رأود على الحين سياس دراديد إن هدي ورخل لدراي يهدي حير لدراي يهدي وحلا سمينا إن أيو سمينا روانة إن كان روان ماشي إنك سارا سياسة هو بدن وأرد هسي إن كان قتاد جرد ماشي لقى سار أي الدنيا وأنا أرين مهمة أرد هاد صوبح هسي سو كردسنا وأرد هسي ماذا هذا وين دوض يعني أنت صي المقال كنا كسو جب جبينا وأنك جهد ليني عن فرتي وأبابلك أو بضنا أما أوحي جنا حتى وضح لقنا عبس قبائن أي تقال حوجنا أي سوق هذا أجا جراني أي أي لموري حتى سير الشيء عدم بضن أي حلقة ماضي تي بيلفنا وحللي لبا جروب أي أكل جبتي وقيب دولة ده إسكسو ديبتي يا قيب كهرمان وحكاية ماذا حلقة أيام كسو للدولة